marka een atoosh iyo maslaxo horta inay kala tageen iyo inay is qabaan cadaan kuma hayno. Ani bambaasa ku ogaa xilligii Nairobi ka tageen ay xamad lugme ugu baxeen baabur may raaceen diyaarad may raaceen mashiikir waa wajin cidaas lama ka saay sixiroolayaal wa say Nairobi ugu fakadeena kaslaacsanaa. Marka horta walaashay in maslaxo in kabnaageed maxaa la dhahay horta isma dheer maa lahay ma ogi naaga asla nahnay sister hadday waxas barangi tahay hadday tahay serious hadday tahay wax cusub oo fuse in lagu kara raashanayn taas inikeenii dhexaysa ani waxaa ku dhihi lahay tii maanta way dhacday mid kale oo mustaqbalkaaga hagaajinaysa ka fiirso naagaa nahnay aniga wax walba waa igu dhaceen waa ka gudbay adigana waa ka gudbaysaa sister maanta qof oo hooyadii soo fadhiisanaya habartii oynayso iidi oynayso dhehayso boqor door raaliisina $80 maamada siinaya $20 maanta cunuga caano uu gada habarteedana waxay ku nooshahay in kam hebel ay degantaa kaamka damadiciisa ma xasuusti in dad horta kisto iska danyeel dad masaakiin iska eh maslaxana shalay anii adi waa laisku keen diray dhexdeenaa laga shaqeeyey si fuyuus loo hero si fortuun usoo caysid si wax walba lagugu sameeshare waa laisku keen diray aniga maanta isoo caay wax walba idheh walaasheeyaa tahay maanta adaa dhiban maanta aduu dhib kugu dhacay maanta adaa rafaasa ani maanta kuguma qoslaaye kuguma farxaaye sister aniga waxaa ogaa meeluu catooshka hadli waaye adoo walaashaa a ahay naag islanaana waxba aan kala dheerneen ya in Nairobi meel oo nila casuumay oo shugri masalla nia casuuntay aa ani madaceyga soo qaaday aa ani igu dhega hadashay aa anigi sidaa rabtid ii dhahday because ani maxaa kaa sameey ilmo maa kaa dir intaa meel soo fadhiista maa si xun ku dhahay ya ani ninki ragga aa isdagaalnay ya ma hadlin adaa hadashay marka sister aniga wax walba aad sameynaysa intaa joogtay midmida kula socday ma fahant dagaal iyo buuq iyo burbuleen aanuu diidaa maanta adaa dhib kugu dhacay maanta adaa rafaasan walaashay waxaa ku leeyahay waa ka gudbi doontaa dhaawaca maanta kusoo gaaray meel fiicanna waa gaari kartaa sister isdeji waxaa leeyahay hooyo adina caafimaad ilaahay haniisiyo dhibka Nairobi kugu dhacay halhalaa lii sheegay documentary uu noqon doonaa maalin walbana video waa soo duubi doonaa waxa maslaxo ku dhacay anaa u doodaa xaqeedna anaa u dhicinaa maslaxo wacalaykum salaam bay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaal meel walbo aad joogtaan soo dhawaada inta youtube channelkayga ku xiran waxaan leeyahay habeen wanaagsan habeen qurux badan videoga inaan duubo waa la soo daahay inaan ka hadlano waa la soo daahay horta hore soomaali waxay dhaheen mahmah soomaaliya jirtay hadda ma xasuusti ma dhihi kari marka dad badanaa siyaabo kale wax u fahmay dad badanaa si kale wax u fahmay waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii maslaxo ku dhacday oo lagu sameeyey horta waxaa la dhahay kornaageed kaba isma dheero kornaageed kaba isma dheero buur walba issaar meel walba tag meesha ugu dambeysa tag because naaga isla nahanay waa isla danqan karnaa dhib walbana waa isla dareemi karnaa rafaad walbana waa isla dareemi karnaa xanuun walba maanta adi ku maro anigana xanuunkaas wuu isoo maray waa isla dareemi karnaa because maslaxo maanta waa gabar horta walaashay because qofka marka uu maskaxdiisa adeeganayo uu maamkiisa adeeganayo uu fikraddiisa ka socdo intaa hor istaagtay su-aal waa dhihi kartaa su-aashana si saxan mise qalada kaaga jawaabi kartaa maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo aan rabo atoosh iyo maslaxo ma kala tageen mise waa baranki horta maanta ma jirto qof habartii dhashay oo ilaahan kugu dhaarshay aniga maanta furtuun aan noolahay weligay wiil aniga iila dhashtay iyo gabar iila dhashatay iyo hooyaday iska dhaafay ilmaheyga social media laguma arkin wax cunuga cusmaan u dhalay waxaan ka ahayn inta kale weligood social media laguma arkin maanta qof hooyadiis maanta social media soo fadhiisiye oo soo duway oo oonayo wallaahi billaahi inaa ku jaajaysay inta uma soo fadhiisanin inaan ku farxaan uma soo fadhiisan iidana waa naag anigana waa naag hadday iida doqon noqotay hadday iida aniga ifahmi waasay hadday iida aniga mar walba i caysay hadday mar walba iida igu dheg hadla jirtay aniga walaashay waa atoosh ka sokow intuu qabay walaashay waa naagna waa islanaane dumarna waa islanaane
أنا سيستر وحكودها مصلحه أنا إن إيسو جواب إيسو عاي مسو حرب تدينه مس مسك هذا أنت اللغوص الصبا برجرام اللغوص عارو شنطه حب اللغودي وشافته لأن هو اللغوده بري أنت عمل سوف ليش وحرب إيسو ده إلا سيستر أنا ولا شيء أتها مروا الباسك ولا تنام الوقود تكنان دونا هرت وحول بقى سميني ست مسك هذا وإنا كفي ستة وحول بنا أهليني ست ما أنت إنا مسك هذا كفي ستة مصلحه إن ما تناك وين أتها المدى شيء إن وحكو دمن ملك بني آدم كان ديبك هالمريكا وكودعا هالك مر ديبك وكودعا والا شلايا تنبن ديبك لغو ما نقصد هورا لو سعودا سيستر وحوال بو كودعا وحوال بو مصلحو آسو مرتي تي ما تكفكر بريها كفكرين أذي وحالة هذا بقول دور راقا هنا لباتن دور عنقا عانا وقضا ياتري سيديتن دورنا ما مدى سينا هو يضا هذا والله بالله تالله هو يضع ذو قري بوش كجرت أو كام ديغن أنيق أكوار هاي أذيغن أكت هاي يا ما أنت عيل دراديس هو يضع إسليب ويس أوني ويس أوني سي أذيغن عيل دراديس وأوني سي وصوت ديكتاي وصوت دوبت فيسبوك بيجا كو أركي والا ياوي مصلحة أفر بري فرونت علي دهي وإلا نقوم ويسي هلت شيء كذن أنيق إنا برانكي تهي إنه سيرياس تهاي مشي جكري وإسفر إنه مدي كري ولا ليه دحظة مكودن بابي كري بكوس ولا وضعي ذكر بود وايا بأن إنا شاق ماشا أمو فري وإن إسفر إنه مسوى إسخوا مدي كري ولا ليه دحظة كم شاقين كري بكوس أنا وحاك شاقين كرا وانا جينا إن ساوح في عن أسمين سن لهذين ساود ذالي لهذين سيستر مصلحو لواتذا نو حقوه كينين إيه ما تصومالي والبكو عينيسو Somali wal bamel ku guuf jafayso waa in practice biyaha aagshay oo gaduudow ku la jiray horta gaduudow nin qaldan ba tahay nin qaldan ba tahay ilmaas waa ka weyn tahay boqolkiyo boqol cameramanka camerada ku hayn waa iska yaqaana in hadal hadal inta ka sheego marada hada wixii oo soo dheeraad ana ana baris waxdi ni soo taliilna in gaduudow waxa laga rabay markii atoosh iyo maslaxo biyaha ay ku jireen labadooda uu ka isqabaan uu ka lamaana uu ka xariir ka dhixiyeen hadii fiido la duwa hata sumcad daro uu ka magaalada u gasho adan in ragad ay maslaxo waa dumaashidaade waxa laga rabay aniga ma dabaalana biyahana cid dadkan lama galay inaad dhahdo maanta reerkas burburay reerkas kala tagay reerkas maanta social media maslaxo ka oynayso gaduud oo baa u dan leh دك ده هاي حسنة أضن له حسنة أساس حسن كامير ذو دواء كامير ذو دواء جدود أو كامير ما نهاي بدل كيس حسنة دواء جدود أو بيها كجرة مركا ريركز دوم جدود أو سواء جدود أو صاحب نوينا تاي المادة شيء رير على ذا وحال جرب اللي بدين بيها انقلع وكتباش تعنيه ما قلع إنا ده إن مصلحنا وقبر ير إن قفك مركو هرت أخلي كيس فدي مسكح إيسن وأذيجنا يو horta adduunkan maanta waa hormaray adduunka shalay oo hal aalad kale la isticmaalay ma dhowr aalad maanta lacag lagu sameyn karaa aan la isticmaalaa aniga hadda ku la hadlaa youtube isticmaalaa facebook isticmaalaa tiktok isticmaalaa snapchat java isticmaalaa afar aalad isticmaalaa lacagna waa ka sameeyaa marka qoftan haday fahansanaan leed biyaas inay maanta ceeb ka soo gaareyso inay gashi u sheegay xitaa kama dhawaan leen marka sister maslaxo horta naaga isla naanay naag wax isu wax ma kala dheernaanay adi naaga tahay anana hada isla yahay fortuun ciila u qaba hada koora isdagaan hada koora iscaan hada koora san aad leeda saaxib ani walaashay tahay sida rabtid ii soo caay sida rabtid wax ii dhe meesha rabtid ii la dhac taas naagnimada inay noo taala sister xaqaada soo ku dhacsan kartid falkiisa gal xaqaaga soo ku dhacsan kartid falkiisa gal صاحب هل مر حمان ونولا جيستي مر لبعد إن حمان نولا جيستو مصلحه أقلق على هالسنين هذا الشيء كذا أنا برنجته وحول بو هديك بعد أسمين يزن مسكح هذا كفيس سيستر هل مر حمان ولجو جيسن كرا مر لبعد قف بين آدم منك وقيام كرو حمان نكون مجيسن كرو سيستر ما فهمت حد طاقنا ويكون على مرك لكفير سو وحول بقى أسمين يزن قالت والبنا مركا لكفير سوء مركا وحان ليه هاي